waa tahay farxano waxa jirta heeska loo yadan aad qaado oo la yidhaahdo maantay curato ama taana dhashay aan maalna hasheena maandee heestaasi waxay ka mid tahay heesihii lixdankii la qaaday farxano maxaa kugu dhaliya inaad heestaasi dib usoo cusboonaysiiso xilligaad sa istiraa leelahay maantay mar labaad curatay mudan tahay in dib loo qaaday heestaas waxa weeyaan heeskaasi waxaa la qaaday lixdankii sidaad u sheegtay ilaan daraartii lixdankii labadii gobol ee soomaaliya ay isku biireen ay midoobeen ayaa heeskan la qaaday waxaa qaadayna allahu naxariistay maxamed axmed kuluc fanaankii caanka ah ama fanaankii masraxada ummadda soomaaliyeed xidigii soomaaliyeed allahu naxariisto marka hadda ka hor baan hees hore u qaaday baan u qaaday oo aamine cabdilaahi aan la qaaday bal dhan uu iskugu bayd markuu arkay heeskii saan u qaaday uu xudeydii maxamed ismaaciil xudeydi oo maaratay aabaha fanka soomaaliyeed ee kabanka soomaaliya ugu sita iyo anigii maxamed axmed kuluc waan sheekaysan jirnay waan u tegi jirnay marka wuu xanuunsanaya marka fanaanku marka wuxuu yidhi farxaarow maanta waqtigii lixdankii soomaaliya aan heeska qaaday iyo maanta maantay ka adag tahay waa intuuna dhiman allahu naxariist waxay ahayd saddex sano ka hor maantay ka adagtay in la qaado marka heeskii isagii xudeydii waxay igu booriyeen inaan heeskii qaado marka heeskii aan maal hasheyna maandeeq kolkii hore qurbaha laygu tumo dee organkii yaraabaad lagu tumeeyey mase iminka horseed baa ii tuntay 12 abril 7 tanguuradii ciidanka qaranka soomaaliyeed ayaan ka qaadayey dee waad raaxaysanaysaa si waxay u tumeeyeen dee kale labaad anigu fanka waxaan xoogaa waan ka digay rogteedoo fanka waan joojiyahay dadweynahayga jacaylka dee anigu had iyo toban ka weynaadaan isleeyahay magaranaysa marka waxa weyaan dee satan wadaniga lagama weynaado marka buurinta inaan dalkeenna sida maanta halkan aan joogno oo kale quruxdan iyo jawigan quruxda badan leh inaan ummaddeenna u tilmaamno oon uga sheekayno nimcadda uu ilaahayna siiyey oo wadaniga caynkaasa lagama weynaanayo ama waan daayimo odhanayo eesada wixii fankii caadigii inaan maaratay haddeete dadka haddaan afkuna ugu heesayay inaan action u sameeyo ama gacantaan uga shaqeeyo oon dalka wax la qabto ayaan jecelahay insha allah insha allah heestaasi baan jecelahay inaan dadweynaha u saarno balse inta ka horeyso bal iyadoo codkaaga oo aada macan maasha allah aada noogu saartay sax baan jecelahay inaad xoogaa dadweynahan tusto heeskan waxa weeyaan dee heeskani anu markaan qaadayo waan siiradkayaay waan dareen baan u qaadaa waa hees ani itaabanaya iyo intii wadaniya intii damiir wadaninimi ku jirtaba ay dareemayaan marka waxa weeyaan dhaxaana murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanayse aan maalo hashe na maandeeqe magowdo candhadi golaamaarise aan maalo hashe na maandeeqe dee hasheena maandeeq waxa weyaan waa dalkeenna hooyo oo adigana arkaya quruxda iyo jawiga marka waxaan leeyahay inaan maaragtay ay ummadda soomaaliyeed aan ku boorinaynaa hasheena maandeeq dee aan wada maalo oo nabadan ku maalo nabadan ku wada maalo waa tahay heestaasi ayaanu dadweynaha iyadoo muusiga aynu u saaraynaa si fiican
keki hare amalira hay mashe ye amalo hashe mama re re andale tola marise amalo hashe mama re re makudo andadi tola marise amalo Hare Ramalila Hai Mashe